shalayto waxaa hadlay xildhibaan maxamed abiib yuusuf oo dhowaan laga sii daayay xabsiga magaalada hargeysa kadib markii uu muddo bil ku dhow xidhnaa. Maxamed abiib hadalkiisii baan doonayaa markaa inaan yara dul istaago, wixii uu ka koobnaa, ciddii hadalkiisan wadatay, dhammaan inaan halkaa yara ka leergarayo. Way xildhibaan maxamed abiib hadal dheer oo 12 daqiiqa buu akhriyay isagoo ka akhriyayga waraaq. Barnaamijkan markaa sheergareeyo la wadaag asxaabtaada, meel fognay naga gaadhsii si aynu ugu iftiimino bulshada waxyaabaha sidan oo kale ay madmadow ku jiriyo waxa daaha dabadiisa ka muuqda. Way maxamed abiib waxaynu ku dhaqaanay hadal golo ka fuul ah oo degdeg ka muuqdo oo caadifadaysan oo aad mooddo inuu mixraab taagan yahay oo qiiraysan yahay wacdii dadka oo aad iyo aad dhawaarka kaca ilaahay ka cabsada maydaa saas oo kale. Ama ma garanaysaa kulayl ku jiro hadalla aanu ka fiirsano iska odhan jiro waxyaaqaanay shalay uu ka duwanaa hadalkiisu saad arkaseen. Wuxuu ka akhriyay warqadda uu ka akhriyay hadalkiisii baan doonayay markaa inaan yara dul istaago. Maxamed abiib hadalladiisu waxay u badnaayeen 99% gobolka awdal, isagoo reer awdalna tusay wax la yidhaahdo kicin bulsho oo uu kula kacay. Waana qodob aad iyo aad u khatara inuu nin dhan oo xildhibaana oo mas-uuli inta uu soo istaago uu sidaa u hadlo. Aslana xorriyadu qowlka iyo wax kaste qalad buu ku tahay. Mid ogsoono maxkamad waxa iskana waa maxkamaddii dastuuriga ahayd ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Xisaabtuna sidaa waa qaran saas eeg Soomaaliland waxa ogtahay cadaaladeeda. Markaynu ka hadalno haddayba xukuumaddii fulintu ku qaldanto ee dowladduba dhibsatay hadalkiisa xidhayso xukuumaddii ma kamid ama aha sida dowladdii Soomaaliland kama mid aha maxkamaddii dastuuriga soo deysay. Weli maynu arag isagoo xisbiga wadani ama baarlamaanku le xaru maxkamaddaas waa wax fiican intaasoo ragow dowladdu xilatabay sii deysay. Qaar baa laba maxkamadda muuse in adeerkiibaba haysta. Aan idin ka imaado marka hadalkiisii. Hadalkiisu wuxuu ahaa kicin dadka reer awdal ama beesha samaro. Wuxuu ku celceliyey maxaanabi. Yacni waa lana haystaa hadalkaygu meelba gaadho, ugaaskaygii waxbad lala dhacay, anaa lay xidhay reer awdal oo idinkala iji. Maxamed abiib muddo dheer muu hadlin ilaa maalintii lasoo daayay ilaa iminka muddaa kasoo wareegtay. Intaasoo dhan sidaan wararka ku helano ninkan uu baayactameeyey. Dhinac xukuumadda lagu yidhi war yaro aamusoo wuxuu yidhi haddaad waxay dhiibtaan dee waa iska aamusaya. Okay, de muuse waad iska garanaysaa labadaasaa go'ane nin wax laga furfura ma aha xaggiisii kalaga baxay. Midna ogsoono maxamed abiib lababa wixii wax u dhiibana uu ku hadlaa. Mid kalena ogsoono dareenka dadkana uu ka faa'iidaystaa oo wuxuu isku dayaa meesha maalintaasi cuncunasa dadka inuu jaaniska ka faa'iidaysto. Midda kale ninkan ogsoonow, ninkani waa nin loogu talagalay barnaamijkii aynu sheegaynay ee shalay toonan kulahayn. Waa ninkan cid kale ku adeegta ayaa ku cad, sababtoo ah ninkan waxa mar walba aan idin lahaa. War ninkan waxa ku adeeganaya dad kale, waxaana loo soo diray in uu reer awdal kiciyo oo iska hor keeno xukuumadda iyo reer awdal. Markii ay eegeen nimankii rabay Soomaaliland rabshada inay ka kiciyaan, khaasatan Ismaaciil Margeeli iyo gruubkiisaasi ee doonayay yidhi war qandaraaska annaga gobolka awdal iyo beesha sabaro waxay tabanayaan annaga kicinana, waxaa la taargid garaystay dhowr qof. Ugaaska ninka la yidhaah Axmed Muumin Seed iyo ninka la yidhaah Maxamed Abiib. Maxamed Abiib maalmahaasi waa lala tegey ilaa Faarax Macalin ba arinta soo galay, Xasan Sheekh inankiisa soo galay, Sirdoonka soo galay, qolada la yidhaahda Nisa. Waxyaabo fara badan baa la eegay. Waxaa lagu yidhi qandaraas iyo kharashna weydii adna sidii aad bulshada u kicin lahayd, iskaga horkeen lahayd reer awdal iyo xukuumadda dhaqaaji. Haye buu yidhi wax kasta iyadoo la arkayo muuse odayaal baa u tegey, laakiin maxkamadda ayuu sharciyan dee aanu dhaafi karin. Waxaa laynaga sii daa xaalad baynu ku jirnaa wadanku iska waxyaa fara badan. Si kastaba ha ahaato la sii daa, laakiin hadalkiisiiba caddeeyey waxaynu sheegnay, sababtoo ninkan wuxuu sheegay in gebi ahaanba reer awdal ay kacaan ka dagaalamaan
isxoreeyaan. Ninkan wuxuu doonayaa uu dalo intay kacdo, wuxuu sawirtay uu yahay madaxweynaha maamul goboleedka Awdal State Axmed Madoobe iska yahay, halkaa isku dubariday Awdal State of Somalia la sameeyey qandaraase iyo mashaariic iyo wuxuu sidaa u qaadqaadanayo wax noocaas ah, jin shaytaan noocaas ah galay. Ma diidana Somalilana ninna ma diidana in inta wax laysku sheegta la yidhaahdo reer Awdal waxaasaa naga maqane waxaana siiya, waa sax. Nidaamyo la maray leedahay, mas-uuliyiin baa jirta, waxbaa la bedeli karaa, dastuurka haddii loo baahdo baa la furi karaa, sidooda kale wax la isa siin karaa. Reer Awdal ayagaa iskale Somaliland iyagaa wax ka bedeli karaa, iyagaa wax samayn karaa, ma aha reer Awdal reer uu reer haysto. Taa ninka ku qasbaya horena wuu ugu socon weyn, imikana u socon mayso. Adeer u tan madaxweyne ka noqday, xisbiyay leeyihiin, baarlamaan bay ku jiraan, waxba yaanina abiiba wax ku celcelinin. Afar inan oo dibadda jooga iyo qolooyin reer Soomaaliya ayaa ninkan waxay u soo dirteen inuu bulshada kiciyo. Hadalkiisuna 99% wuxuu ahaa kakaa. Intaas isaaqa buu yidhi, yacni igamay hadlinkaayaka war dadkii ka hadlaya mucaarid lahaa cid kasta lahaa qaylinay reer Awdal waxa ka qaylo dheeraa. Dee dadka isaaqee kale wadani baa ka hadlay, intaasoo suldaan baa ka hadlay, cid kastaa ka hadlay, reer aanay lahayn Muuse Jifadiisa ilaa cid kastay lahaayeen oo lahaayeen waa laga qaldan yahay. Iyo kan kale baashoo laga wada qaldan yahay media ciddii wax isweydaarsanaysay. Dee waxayd cid xisbigaa taageertaa iyo cid xisbiyadaa kala taageerta iyo cid le waxbaa qalada iyo intaas. Ugu dambeyna hadalkii maxkamadda dastuuriga socda ee lagu yihi markaa ka bax xeerarintina waxaa lagu yihi waxyaabo kale oo cad keena baarlamentariga shuruucdiina way raacday. War ilaah baan kugu dhaarshayay maxkamadda dastuuriga isagoo nin isaaqaa baarlamaankii codka u taagay ee isku feerfeeray iyagoo rasheekha sheekha saxaaqa, raggii u doodayay xisbi kasta lahaa iyagoo rag reer sheekha saxaaqa, ka xidhayna uu yahayba reer sheekh saxaaq, ka xidhay qayb ka midiina ay yihiin samaroon, kuwa u doodayay qayb ka midii samaroon tahay, maxaabad inoo kala saartaaba alla caleyk. Haddaana dadu xumaan kale iyo waxyaabo kala wadin maxamed abiibo saas ogsoonaada. Reer Awdalna way ogyihiin in qandaraas lagu soo qaatay dhiigooga la iskaga horkeeno reer sheekh saxaaq iyo reer Awdal Somaliland iyo bahashi. Ninkana wuu wadayaa ilaa intuu ka dhimaayo. Xisbiga wadani haddii uu qabsadana isba uu sii shee, waxay noqonaysaa uun inuu qandaraaskaas sii wato oo la yidhaahdo wadani iyo kan kale kan kale. Laakiin dee wadanka xukuumad baa ka jirta, waa la ilaashanayaa, ninna laga yeeli maayo reer Awdal iyagaa qabankaas.